wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland Saale Xabiib Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa shacabka muslimiinta ay soo soomay waxa uu ugu hambalyeeyay waajibaadkii alle ee ay soo guteen iyadoo 48 saacadood ayna ku soo aadan la rajaynayay ciidka wasiirka ayaa waxa uu bulshada reer Puntland ugu baaqay in bisha la raadiyo cidii aragtana ay la soo xiriirto wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland isla markaana ay wasaaraddu shaacin doonto aragtida bisha dhanka kale wasiirku waxa uu sheegay hadii aan galabtay la arag bisha in la buuxin doono 30 bisha wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland ayaa ka digay kala qaybsanaan dhanka ciidka ah iyadoo uu sheegay in ciidihii la soo dhaafay ay shacabka reer Puntland meel kasto ay joogan ay u ciidan waqti isku mid ah sida la socotaan bishii barakeysneed waa gabagabo waxaan leenahay ilaahay naga aqbalo ilaahay nagu dambi dhaafo ilaahay nagu daro kuwa laga xoreeyo cadaabta maanta waa 29 marka waa xilliyadii la baadigoobi jiray bishii barakeysneed bishii muxuu ahaa shawaal oo lagu afuri lahaa lagu ciidi lahaa hadaan waa nucaa waa arki waanana inaan 30 buuxino oo sida muxuu ahaa ay noogu dhamaato bisha laakiin insha Allah haddii la yiraahdo waxaan dadka fareynaa meel bay joogaan in bisha la raadiyo xilli iska saaro cidii aragtana ay la soo hadasho masaajidka ugu horeeya iyo culimada meesha ugu dhow ee joogaan ayagaana la soo socodsiinay wasaaradda si loo soo gaarsiiyo wasaaraddan ay ugu dhawaaqdo insha Allah haddii la yiraahdo alxamdulillaah soonka la soo dhaaf sanadihii hore iyo sanadkaanba iyo ciidii la soo dhaafay midnimanku wada ciideenay geyiga Puntland ee Soomaali inteeda badan runtii waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay sidaa noo mideeyo oo sidaan muxuu aan noogu wado oo nabad iyo muxuu aan ku wada ciidno iyo midnimo insha Allah Ilaahay heedmo marka anagoo taa ilaalinayna midnimada in cid walba isu xisaarto aanu ka wada shaqeyno saan ugu wada shaqeyn jirna had iyo jeer oo hooshaasayt insha Allah Ilaahay raado Ilaahay muxuu ahaa wasaaradan anagana loo xilsaaray mas'uuliyadana ay tahay in looga dambeeyo muxuu ahaa raadinteeda baaqdoobkeeda iyo xaqiijinteeda si muxuu ugu fududaato shacabka hal cid inay hal qof inay wax ka dhageystaan insha Allah anagoo marka kaashanayna Soomaali weyn oo dhan meel bay joogaan sidii aan yeeli jirnay sanad walba wasaarad walba arrimaha diinta goboleedyada iyo dowladda federaalka xiriir joogtaan wada sameynaa habeenka taleefoonada waa isu furnaa si joogtaa la soo wacaa loo wada xiriiraa guddiyada raadinta sidoo kale marka insha Allah shaqadaana waa qabanaynaa caawo marka aad baa idin salaameynaa waxaan uga digaynaa shacabka bil barakeysan baad laga soo baxay inaan macsi lagu ciidan oo lagu afurin in la iska ilaaliyo runtii muxuu ahaa akhlaaqiyaadka oo wanaagsaneen siiba dhalinyarada aad baan ula dardaarmayaa inaan la dhihin waa ciide dee maalin walba dembiga waa xaaraan ciidii ciid la'aanba iyo soon iyo soon la'aanba marka in laga digtoonaado inaan noqon ninkii maanta o dhan soonaa baktiga ku afurin aan la noqonin marka taa in laga digtoonaado Jaamac Cise Maxamuud Star TV Garoowe.